لما يدينو تذكر ما هيامي يشوفو إذا هاد مفهومي توصلوا لكو أول مجانين. بسم الله الرحمن الرحيم. كلنا وعنا ونكسن dadkeena daawanayo halkan waa Dalsan TV waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Rishada Haweenka waa barnaamij isbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan TV-ga Dalsan. barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Dalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. ala barnaamijka sidaad uga barateen marti kala duwan ayaan barnaamijka ku soo casuunaa oo halkan aan ku wareysanaa. inta badan barnaamijka waa barnaamij ka hadla arrimaha haweenka iyo horumarada haweenka. barnaamijka waxay maanta marti inoogu ah Naciima Maxamed iyo Raxmad Salaad Tabanle labada gabdhoodba waxaan leeyahay marka hore ku soo dhawaada TV-ga Dalsan iyo barnaamijka Rishada Haweenka. أول ما سنتها كلنا هاي نستيحة أديك TV بعد ما سنتين. وإن سود وينيا وحاتهين قبل كاميرا ومن إن جبر أي كاميرا قاطو وحدوبتنا وحواي وحو أنت بدن برشة كعصب مركم وحن كهرينيا رحمة كهرينيا رحمة سودو وهرين وحد برشة إصبر. وادوها نستيحة هذا وما سنتحي ملعي رحمة وعيسى نستيحي شاكتي وما سنتحي بالصدى نستيسي وكمان تيجي ترسنا وقلنا بعلمنا. sidoo kale Naciima Maxamed oo ku soo dhaweynaya ku soo dhaw TV-ga Dalsan. mar kale waan ku dhawahay magacaygu waa Naciima Maxamed Xasan sidii Raxmo sheegtayna yani company-aan ka howlgalnaa كاميرا ومننا إنقصوا سومالي خارين لهن كاميرا ما نمتين لكن مقع سحلة وكاميرا ومنو وهاجاك إن كاميرا ومنو أنت بدنا سومالي أفكار حقبتي أرجع كاميرا مان مركا ولا سوق الضياع وإن السوق الضنا محلها وحكينا أرجع أنت بدنا الله برتي إن رحمة ينسود وينا يا رحمة كمبنيات كهول لشان وحيابها قوتان هديات فافين جود نجسيسه. كمبنيات كهول كلنا حالها المازية برودكشن وقبتها وحيابها برودكشن كل حرير أسير مجلس اللي فهمناه. نحن قبلنا إن أبطوبنا حفلها روسيا حفلها قبل جبتها لما نروح والحرير حفلت سيدو كلنا سمعنا حيسينها وحيابها على متكاه. الناس waxay soo martay marxalado kala duwan yani waxa ku bilaabnay marka hore hal qof kaligiisa bilaabay iyadoo aan wax qalab ah haysanin fikrad waxay ka dhalatay in markii hore aniga aadamcay inaan YouTube furto YouTube markaas samaysan rabay waxaan ku fikiray inaan kilibiyada markaa diyaarinayo inay u baahan tahay inaan kaamiro inaan wax duubo wax inaan jarjaro sidaasaa keentay inaan barto kadib iskuulaa kale waa bartay waxaa dhacday marka intii aan waxbarashada ku jirnay yani waxaa nagala dalbay inaan baraatika badan sameyno oo meelo badan inaan tagno inaan wax soo duubno waxaa dhici jirtay inaan marar badan xafladaha gabdhaha saaxiibadana ahnay ama qaraabada ehelka inaan si bilaash ugu soo duubno maalmaha kamid ah waxaa dhacday markay inaan kabar oo saaxiibna ahnay inaan arooskeeda inaan soo duubnay anoo wax lacag ka qaadaynin isla markaasna u hagaajiyay maamada aad ugu faraxday iyo mahad celisay waxay dhahday intixaan ishay gabdho inay wax duubaan yani in la helo wax weyn ahayd isla markaas si fiican u ciyaareen arooska farxad bashbash uu ku dhamaaday waxay dhahday marka khidmada ugu talagalay ilaa ina ay qaadatiga jirto maya anaga maadaama bilaaw aan ahnay ma uu talagelin inaa lacag ku shaqeyno anaga hadda wax barbaranayno soo marka waaba anaa ku aansaday inaa idin sameeyo inaa yani intaas idin siiyo waa qaadanaysaa sidii ugu qaadanay marka waxaa arkay gabdho badan inay u baahan yihiin inay ragga ka maarmaan ay gabdho u shaqeeyaan
oo mataqaana ay sheegsi yani ayadoo labisan oo qurux badan oo cidna ka cabsanaynin ninna ajnabi ka ah uusan arkaynin in si farxad leh arooskeeda ay ku joogto taasaa igu dhiirigelisay inaan kambaniga inaan furno haddana alxamdulilaah waa badanay majmuuca dhan aan noqonay dad badanaa aa ka howlgalo qalabka halkii aa ka gareysan jirnay qalabaa soo iibsanay hadda waxaananay shirkad dhammaystiran raxmo waad ku mahadsan tahay sida guud ee faahfaahinta nooga siisay halkaad kasoo bilowdeen iyo waxyaabihii idinku dhaliyay naciima soo dhawow inteed ka baratay xirfadan camera womanka nasteexa mahadsan tahay shay walba markii la bilaabo yani meelaa looga soo baxaa waxaan ka bartay iskuul sida meesha raxmo u sheegtayba inay iskuul ka soo baxday sidoo kale ana isla meeshaasaan ka soo baxay alxamdulilah ilaahayna wuu ii fududeeyey barnaamijyo badan oo ana xatee oo yani si bilaasha ku qabtay oo duubitaan ay jiraan maadaama markii aad bilow tahay waxaa fiican in dadka ay kugu qanacaan markay dadka kugu qanacaan Soomaalida waxay tiri sida ismoodo ma ahana waa sida adii lagu haysto markii ummadda waxa qabatay ay ku qanacaan ayaa adii isku qanci kartaa ma sha Allah marka barnaamijyo badan aan qabtaa jirto oo yani dad si bilaasha gabdho yani aroos ugu sameeyay sidoo kale ugu duubay waxba lacag ka qaadanin iyo barnaamijyo kale oo iska yar marka sidii haddana waxaan uga sii noqday teamkan kambanigan Almas Media Production oo hadda aniga gudoomiye ka ahay hawshan si wanaagsan inoo socota alxamdulilah haddana yani meel kala duwan waan ka soo wacdaa mar walba waan u shaqeynaa shaqooyinkan waxay wadeen khamiis iyo jumco shaqooyinka waa dareemi kartaa yani markii khamiis iyo jumco kaliya la shaqeynayo maalmaha kale waa iska soo dhacdo laakiin khamiis iyo jumco wadiin raxmo ku noqdo raxmo waxyaabaha aad duubtaan markii aroosyada laga soo tago waxyaabo kale oo duubtaan ma jiro way jiraan aroosyada markii laga soo tago xaflad walbo yani noocee doonaysa ha ahaato xaflad wixii la xiriiro oo duubitaan u baahan iyo seminaarada sidoo kale seminaarada duubnaa kadisyada waa duubnaa xafladaha qalinjabinta dugsiyada iskuulaadka jaamacadaha familiga raba inay banaanka u baxaan oo kale sawiraan ka soo qaadnaa waxyaabahaas oo dhan waan sameynaa naciima haddii aan kuu soo noqdo hadda labadiina idin wareysanayn markii laga soo tago meeqa ayaad ku tihiin oo gabdhihiina camera womanka ay wax duuba hadda labadeena yani wax duubno oo baxno laakiin team kale oo nala shaqeeyo marketing ayaa jira oo company uu leeyahay oo gabdho ah iyo kuwa kale shaqooyin kale noo qabta laakiin badana duubitaan hadii la dhaho labadeena badana baxno raxmo badana israacno wax soo duubno marka wax duubaysaan ma labadiina oo ayaad israacdiin mise kili ayaa qof walba uu shaqada soo qabtaa wallahi maalin waxaa jirta oo laba aroos isku soo aadayaan markaas qof walba yani tabartiisa taagtiisa uu baxaa qof walba meesha aada laakiin maalinta yani hal aroos noo soo baxo waa iscaawina maadaama waa ogtahay brambur iyo waxyaaba badan oo la daalaya waa iscaawina waa isbedelna laakiin maalinta laba aroos jiro yani waa kala baxnaa raxmay waqtiyada shaqada ma maalmo gooni ayaad shaqeysaan u badan mise waqtiyo waxaa jiraan aad shaqeysaan aniga waqti kastoo noola baahdo waa shaqeynaa laakiin maadaama waxyaabaha ugu badan aan qabanayna ay yihiin xafladaha aroosyada aan qabano gabdhahana inta badan ay jecel yihiin inay dumar u adeegaan waxaan sameeyaa jimcaha khamiisa ugu badan shaqada la qabto laakiin macmiilkeena xilli walba uu noo baahdo wuuna heli karaa meelaha milkaga soo xiriiro intee u badanaysa leedahay wallahi social media maadaama anaga page aan leenahay facebookyadena aan ku baahino
meelahaas waan kaga soo xiriiraa sidoo kaleeto waxaa soo bandhignaa lambarada aan kasoo wixi karo badanaa waan kasoo anagala soo xiriiraa raxmay dadka idinla soo xiriira sidee idin arkaan markii idinla soo xiriirayaan oo idinka dalbanayaan inaad wax duubtaan wallaahi dadka aniga macmiilkan u ah ama dadka soo dalbanaya in dumar wax u duubaan aslan waxaa waaye dad rabaan yani inay doorsanaan iyo in maxaa meesha uusan ka dhicin ikhtilaad ragga iyo dumarka inaysan isdhex yaacin dad noocaas oo kale waaye dadkana soo dalbado wayna la dhacsan yihiin aaday u faraxsan yihiin mar walbana wayna ku dhiirigeliyaan yani soo dhaweyn badanaa kala kulanay naciimay si guud dadka maxaa lahay markay idinku arkaan idinka kaameradii wata oo inta badan soomaalida ay uga baratay ragga oo kaliya inay wax duubaan dadkaas oo kaleeto maxaad kala kulantaan falcelina wallaahi anaga Soomaaliya joognaa gaar ahaan Muqdisho Soomaalidana waqti dad aad u mashquul badan waaye markii goobta xafladda la joogo kale horta hal mar ku soo wada fiirinayaan maalmihii ku waxoogaa waa ka yar baqi jiray laakiin markii dambe yani waxoogaa waa is adkeeyay dadka qaar oo arooska imaada ama xafladda qaar oo ku dhiirigelinayaan oo ku imaanayaan nabarey ka qoranayaan dad kuwa qaarna waxay ku dhahayaan shaqadan inaa loogu talagalay maxaa u qabanaysiin marka shaqo nin loogu talagalay yani dumar way qaban karaan shaqo xaraam ka ah ma ahan dumarka shaqadan waa shaqo baahi weyn loo qabay dumar badan oo waxaa jira yani aan rabin inay rag duubaan oo aroosyo badan xataa loo joojiyay yani gabdho oo kaamira woman la way dirtay marka anaga waxa sidii karnaa yani baahina loo qabay weeyaan inkastoo hadda gabdho badan oo kaamira woman ee dalka ka jiraan hadana kuma badna gaar ahaan Muqdisho laakiin hadda ma sha Allah way kulli waxa isleeyahay yani kaamira woman badan oo tiro badan sida rag oo kale ma jiraan laakiin bacdu way jiraan raxmay haddii aan su-aashaas mid labada aan ku weydiiyo markii aad aroosyada duubeysaan ee aad joogtaan goobtii xafladda dadka arooskaas kasoo qayb galay sidee bay ku arkaan falcelinta aad kala kulanto bulshada dadka ayaantii hore waxay u muuqday yani xoogaa inay yara qariibsanayaan aniga kambanigeena waqti kambanigii ugu horeeya waaye nuuciisa يعني oo laga furo kadib kambaniye kale oo noocan ay soo baxeen gabdho badan way jiraan aan training siinay way la yaabayeen laakiin markii dambe way la qabsadeen caadi la noqotay waxaad la noqotay bulshada waan ku dhiirigelinayaa in xirfadaas aad sii wadaan mislaadahay baahi loo qabay oo xilligeedii aad ku soo aadiseen inaad hawshan aad u kacdaan baahi loo qabay ahayd aad iyo aad sababtoo ah yani dadka ka dareemi kartaa Soomahan markii xafladda yani la isku yimaado kale xitaa haweenka ka baraambura aroosyada abwaanada ayaa ku dhahaya lambarkaaga noo qor gabdho waxaan la wadiyo kaamira woman kuwa badan oo soo wacay way jiraan dad nagu soo xireen oo Muqdisho ka baraamburaan maanta u dambeysay dad kuwa yani abwaane oo yani lambaradayna haysteen ayaana soo wacayeen marka baahi weyn loo qabay isleeyahay alxamdulillah yani anagana shaqadeena aad ugu qanacsanahay hal fikrad iyo hal fariin wata oo ah yani in dumarka badan yani gabdhaha kaamira womanada qaar waxaa jira yani oo markay yani shaqeynayaan oo kale yani xijaabkooda kasoo tago anaga alxamdulillah teamkeena saa u nahay badana yani sideena ku shaqeynaa saa magaalada ku marna ku shaqeynaa dada ku dhahayaan xijaab soo ugu shaqeynaa tarxad ma soo xiratid marka xijaab goorma culays noqday dhahay marka anaga teamkeena sideena ku shaqeynaa inaad dad asturana noqotaan shaqadiina waxa saameyn kuma yeelanayso arintaas dii daba dhigato dadka adoo xijaaban oo shiraarkaaga wato hadana kaamira woman oo wax duuba markay ku arkaan falcelinta kala kulanto waxay dhahayaan
xijaabka mataqaana isheeg shaqo lagu qabto ama mar yar oo qamaar darxad iyo xas inaa xiratiina ahayd si yani shaqada si fiican ugu qabatiin laakiin aniga waxba xijaabka inuu caqabad yahay uma arkaayo adoo xijaabkaada wadatida wax walba samayn kartaa bulshadaada dhinaca ka geli kartaa horumaraa samayn kartaa ummadaadana ugu adeegi kartaa waa muhiim in fariintaasna nimco dirta inay gabdhaha qaadan doonaan nimco adiga ahaantaada ay raahdeen Naciimay adiga ahaantaada caqabad aad kala kulantay ma jiraan inta shaqadan wada wallaahi caqabad gooniya oo aan maanta leeyahay kala kulmay ma jirto in dadka ay ku dhahaan maanay yani familkaaga moogtahay waa dadka kugu dhow yani badanaa ka helaysid falcelinta oo ku dhahaya waxaan maxaa ku faleysaa shaqo miyaa badanaa hadda aroosada waxaa laga imaadaa yani wadankii يعني أرنتي ويعوز بديشي سيده هرا معهن أروسيده حلي يعني هرا ما لماذا هذا 6 ساعة 5 ساعة لماذا أروسيده هلو لها ساعة أروس لقي إيمانها ومفيعنا إن قبرات هاي إن مونك سنة مركا أذيك دتك وحي قبلنا لقبتي دواي لأن الشقاء أصوب بحذي دتك ويجوا قاميش صح وقتي يعني شقة ما تاكتي كرتاسو معهن marka yani waqtiyada ay aroosada dhamaanayaan horta taas caqabadeen ugu tahay waxaan rajeynayaa insha Allah in arintan isbedeli doonto aroosada 2 saac inay dhamaadaan iyo 3 saacaad u rajeyn lahayn meesha 5 saac 6 saac 2 saac ka dhamaanayaan wadna ku qasbanteen ina anaga shaqadii wadaa anagana ku qasbanaa ina wax u dhameeyno dadka badan alxamdulillah ani raxmo ma kala harno maalintii 2 aroos kala aan mooyaane taasna culays dareema maalintaas laano ina 6 saac كلي جوجو بدنا كل سوين مسكو قبل إن أيد اللي جوك تاجع لها أيضا نسوي ها اسمه شنو اسمه رحمة إن يمكن سنة أيام هذا هذه هانتا شغلة hawshan waxaa bilawnay 2016 waa qabanayna sida hore ku soo sheegay laakiin si rasmi ah uma shaqeynaynin 2017 bilawnay inaan si rasmi ah u shaqeyno هيل كلينو كمباني كان أدينا قرمت كسو بيرت لابد يكون سجالتونك وقت الدواء هذيات انت أروسا دوبتي كرو محسسة والله مش يكر بديهن لكن ويبديهن إن بديهن تاسع مهم إن واحد بدنا دوبته قبض هذا سائدين يسع مركز روس عيان كلنا هاي وقت جدا أراس لقى صوت وقت جدا بالوجار أراس إذا مقدشوا كلاته قار وقت هو القلبي وعيان بلا لما يجرى وقت إذا دم أراس الوجار محا قبض كلا كلنا runta caqabadeen ugu noqonay maadaama anaga gabdhaana gabdho yani wayna adagtahay xili dambe 6 saac 5 saac inay arooska soo tagaan marka hore waxaan sameynaa anaga arooska 3 saacaad uu ka dambeeyo ma qabano waxa ku leeshiina 3 saac wixii 3 saac ka dambeeyo xoogaa dhibeen ugu noqonay وهاجاك داود يلولو حد داونيسان برامج خيرشة haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga dalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho qaybihii dhexe ee barnaamijka rashada haweenka ayaan ku guda jirnaa barnaamijka sidaad ku daawaneyseenba waxaa marti ugu ahaa maanta Naciima Maxamed iyo Raxmad Salaad oo ah gabdha kaamil wamana isla markaana duuba aroosyada ka dhaca magaalada Muqdisho inta badan waxaan aragnaa rag kaamil maana balse gabdhahan waxay soo ay barteen كاميرا ومن إسلام مركانا كاميرا دي أي برتين برشدنا واي وشقايا راسي قارو حاجرة أن أنت بدن رجع لجربين نقص درتي ده هوين كان أياد دوبا وحين تاسكا قد جنتاي إني يكو كدير دين شقادك قيبه دحي برامج كيان كوجود جرنا نعيمة مركلة سودو هوينك مثل هاي قفل قبلها هوينك شقوينك نوعا ويكون دير ذا
gabdho badan oo ku dhiirada jiran oo muqdisho ka shaqeeyaan oo bogaadinaya hor u sii socdaan leeyahay shaqo kasta markaa qabanaysidna yani adeeg iyo yani fudeed labada way noqon kartaa laakiin wax kasta yani waa la iska sahlada si ay kugu sahlanaadaan kale ana waxa isleeyahay shaqadan ani xaggeyga aad ay uga fududahay maadaama ani wixii aqaano yani ku dhex jiro يعني أي فضل هذه ومانت يعني وريعة تسمع هذا لو وريني كو أذاك تعمل سو كو فضل كو فضل كأن أنا نساس ويا رحمة يعني ملك لانت قبل سيدا إنه كلا كامل ومنا وكامل تقاط محدوبة ويجران قبل بدن وحدوبة ولبنا وقبل بدن وطلبنا إني رباني يعني جعل هوايته تهاي إني برتان كاميرا يبشقستان أما سيدنا عمل عين قلان كواسو كلا وكعاونا إني برتان وكلا وحيابه أنت تبرتنا تساعدينا markii laga soo tagay Naciima inaad wax duubtid oo xirfadana adii ay ku tahay mid aad ku shaqaysato marka laga soo tago ma jiraan gabdho kale ay ku soo dalbaday inaad barto oo aad u sii faa'iideyso xirfadana barato aadi aniga social media isticmaalna waxyaabaha badan aqoon social media oo adeegsana gabdhaha kula soo xiriiray ku dhahay baa xirfadana rabo inaan barto sidee ku baran karaa miyaga caawin kartaa marka ani raxmaa mar waxa ka tashtaatay in yani iskuul inta u furno gabdhahan u saacideeno gabdhaha rabaan hadana way noo suurto geliysay laakiin dhawaana rajeynayna insha Allah inaan furno iskuul gabdhahaas ku saacideynayno yani xirfada yani saaciday u rabaan ayagana yani anagana aqoonsi ahayna u faa'iideynayna insha Allah gabdho kale oo jiraan ku dhahaaya marka wax duubayso kale marka sawirada qaadayso kale ku daba socona waa ku yani wixii waa fiirsanaya ku dhaaya jiraan marka aad u soo dhaweena kuwaas raxmay adiga ahaantaada ma la kulantaa gabdho doonaya inay bartaan kaamirada isla markaana ay ku shaqeystaan وأركي وحضن وأنا كبر بدن وإلى صاحب لها كاميرا إنا برنامجنا إنا نجعل استارنا إنا متقنا قراءنا أرسل كل تجمع وحكى فائدة سنرنا هذا نقول بيا مركا مكتر جبتنا قبله دفائدس وادي على إن شاء الله كبر بدن إني إذا دحلان حرفتان يقشقيان ما دام أنا كسي جردوني يعني أنت nolosha kaliman muddo laga gaarayo arbacina xiriirka shan fiideeraad Naciima adeehantaada ilaa intee jeceshahay inaad xirfadaasi wado ilaa herkeed jeceshahay inaad gaarto والله دول الأمل يعني دير سيمي ملهي لأنه ما بلن قاعد كرو حلقاس كوجرا حلقاس كبحة لكن كل هذا واوضة حلقة سوق جوين دون مقرن كرو لكن waxaan rajeynaynaa in gabdhaha u faa'iideyn doonto midaas muhiim ah dad inay ka dhaxlaan raxmo adeehantaada xilli ku qorsheysan in muhiimadaana ku joojinayso miyaa jira wallahi muhiimadan marka ugu horeysaba aan soo galay hadafkayga inaan ku shaqeeyo hadafkaygu wuxuu ahaa sida barnaamij bilowgiisa aan kusoo sheegay YouTube-kayga inaan u bartay barnaamijyo ugu duuban karo dadka aan kula wadaago wax anfacayo saasoo ahaa baahiyaana keentay inaan bilaabo barnaamijkan aan kambaniyan sameyno baahida waxay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkooda iyo gabdhaha qaar rag guursanaya inay la soo xiriiraan ee rabaan arooskooda ama gabadhooda in yani gabar u duubto uusan rag ka arkin taasaa keentay inaan sameyno iyadina haddii loo helo gabdho kale oo aan ibtari karo oo xirfadaas qaban karo inaan soo saaro iyagana ay ku sii shaqeeyaan meel fiican ay gaaraan aan rabaa insha Allah waagaag raxma aad u mahadsan tahay Naciima qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka hirashada haweenka isla soo gaarnay ugu dambeyn fariinta ugu dambeysay haweenka Soomaaliyeed aad hawada u marinayso waxay noqonaysaa nasteexo mahadsan tahay fariin aad u buuran moodi laakiin waxa leeyahay gabar kasta waxay qabsan kartaa aniga hees waxay ah badan marka yani meel istaagay ama waxa yani
hadalkii ugu dambeeya badan waxa kaliya gabar kas wax way qaban kartaa emailna way iska soo saari kartaa waxaan aaminsanahay iyadoo xijaabkeeda wadata wax kasta inay qabsan karto oo waxna baran karto hal yani dadka badana waxay dhahaan aniga kuliyada bartaa jirto raxmana sidoo kale kuliyad gooni ka soo baxday dadku waxay ku dhahayaan adoo kuliyad hebel bartay ma kaamil qaadanay muhiim ma ahan waxa bartina ku shaqaysid laakiin muhiim waxa ah in adiga soo saari kartid qof yani shaqaysan kara aad tahay qof ku tiirsan maanta waalid adeen $2 raba $1 raba inaad dheenin hooyada ay abaha aad dhibeenin adi hooyada meesha wax ku siinleed adisi farxad yani farxad geli ayada markaan waxa dhiilaa gabdhaha waxa qabsadaan waxbarashadoodana sii wataan hana shaqaystaan shaqo kasta oo nidaamsan oo ayaga sharaftooda iyo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo diintooda ay ku ilaalin karaan ha qabsadaan aan isleeyahay horena ha u socdaan gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqaysta ee mihnad kasta ku shaqaysta hadii wariinimo ahaan lahayd lansaar camera woman I think gabdhaha qabtaan waxa leeyahay horaha u socdaan aad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta haweenka raxmo maadaama ay isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Geerashada Haweenka maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysay hablaha Soomaaliyeed aad hawada u marinayso hablaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay horta wax walba oo rag qabtaan waa qaban kartiin يعني وأودائنا شقيستي وأودائنا وحبرتي وأودائنا نرشة هير كجارتي وأنا قلمتها وحقب صدا دمان قبلها مركي لغستغو كود أهان ومدى الصوماليات waxaan leeyahay horta hal mid oo muhiim ah jirto oo umada Soomaaliyeed intooda badan oo malaysid inay ka maqan tahay oo ah shaqada markii la qabanayo waxa la dhaho itqaanka yani hoosh in la sugo wax marka faraha kula jirtid inaad si fiican u sugtid Soomaalidana waxay dhahaan meel ka maqnaaw ama ka muuqo macnaheedu waxa waaye shaqadaas ay haysid sug Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu jecel yahay dadka shaqada ay qabtaan sugaayo ama إلهي شقل قبض وحوق جعلي هاي مثل الصوغ إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه إن إتقاني هوشا دمان ضدك صوماليات تاسا أو تختار معايا وين آذين لو يرتهاي هدانا هنا يوم الصوماليات سيداسا أو تختار معايا كبلانا وحان لي هاي هرمر واسمين كرتين وحوال بقو شرف كينا يوتين تينا آنا داوعينين وقبل كرتان وهيك داوديل guud ahaan waxaan intaas jecelnahay inaynu ku soo gabagabeeyno barnaamijka Geerashada Haweenka idinkaga imaanayay TV-ga Dalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho barnaamijka sidaad la wada socoteen aad ku daawanayseen barnaamijka waxa marti ugu ahaa Naciima Maxamed iyo Raxmad Salaad Tobanle isla markaana waxay gabdhahan ay kamid yihiin gabdha halabuur ku sameystay magaalada Muqdisho waa gabdha kaamil woman ah waxay duubaan aroosyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho xafladaha gaarka loo leeyahay inta badan waxa shaqadaas iyo xirfadaas lagu yaqaan ragga balse waa gabdha ku dhiiraday inay ka shaqeeyaan xirfadan isla markaana kaamil woman ay noqdaan bulshadana ay wax u duubaan guud ahaan waxaan intaas jecelnahay inaynu ku soo gabagabeeyno barnaamijka Geerashada Haweenka oo idinkaga imaanayay TV-ga Dalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho anigoo Nasteex Abdulqaadir ayaa idinla socodsiinaysay idinla soo saartay idinkuna aad ku mahadsantiin la socodka la jaanqaadka barnaamijka Geerashada Haweenka wiilaanta aduunyadu baashi kama baxdoono iflama eedeno dadku ma hayaame iga joogo idahad mafuuni kama baxdoono